بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوديان شقيمة بدن اينا غلا سعودة بلا تيفي وامرك لأي برنامج كي عافمات كي سونكا وان مرول بكاقا هذا لنو وحيابو فائدة بدن وجرتو دادك رمضان كريم كأه سومن عافمات كودن إنا إلاليان ربو رمضان كأو أن أغنى إنو يهي بش عافمات كبدن داد بدن وحيابو بدن لباتوين قابو markii bishaan la soo gaaro ay kaga faa'iideystaan caafimaadkooda inay ku hagaajiyaan in ibada ahaan ta iyo ajirka Ilaahay subhanahu wa ta'ala weyn ee laga heli doono bishaan ka soo koow Ramadaanka waa bil caafimaad waa dad badan waa bisha ay dad badan uga faa'iideystaan inay caadooyin xun oo ay caadeysteen sida sigaarka iyo waxyaabaha la halmaalo ay kaga go'i karaan waa bisha dadka miisaanka ay ku dhimi karaan waa bisha dad badan ay kaga reysan karaan xanuuno badan ay qabaan oo dhibi jiray marka sidaas darteed waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad nagu siiyo bishaan barakeysan cibaadadeeda iyo acmaasheeda naga aqbalo naxariis iyo dambi dhaaf in arka hore nagu siiyo maanta waxaan ka hadli doonaa iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee fadliga badnaa bisha barakeysan waxaan ka hadli doonaa mowduuc cusub oo ku saabsan sida ay u gudan karaan dadka qabo dhiig-yarida isla markaana sooman bishaan barakeysan marka ugu horeyso dhiig-yarida waxaa loola jeedaa in uu yaraado unugyada cascas ama unugyada guduudan ee dhiiggeenu ku jiro ee oksijiinta noo xambaaro ee afka qalaad lagu dhaho red blood cells ama RBC markii soo gaabiyo waxaa ognahay unugyadaasi waxay qaabilsan yihiin inay xambaaraan hawada muhiimka u ah nolosha ee oksijiinta ee aan second walba sanka ka qaadano iyagoo gaarsiin doono meel walba oo jirkeena uu uga baahan yahay hawadaas oo xubnaha kala duwan oo dhan dhiigga ayay ku dhex jiraan waxay gaarsiiyaan marka xubnihii kala duwanaa sidee ku xambaaraan waxaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u sameeyay unugyadaas gudguduudan ee dhiigga ku jiro qaab u suuragelin doona in ay hawada qaadaan oo waxaa gudahooda ku jiro brotiino u sameysan qaab wanaagsan ay ugu dhigi karaan hawadaas oksijiinta brotiinkaasna waa wadan qaana waxaa loo yaqaanaa hemoglobin ama sida lasoo gaabiyo HB oo dadka badankooda ay ogyihiin markii la cabirayo dhiigga lagu leeyahay dhiig yar ayaa jirto oo lagaga shidaal qaadanayo markuu yaraado HB-gaas ama brotiinka xambaara oksijiinta ee RBC-da ama unugyada gudguduuda ku dhex jiro haddaba maxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni karo dhiig-yarida guud ahaan markaan ka hadalno waxay tahay waxaan u qaybin karnaa saddex gruub oo waaweyn gruubka ugu horreeya waxay tahay in aanan la sameynin si wanaagsan loo sameynin ama aan lasoo saarin unugyadii gudguduudna oo laga soo saaro dhuuxa lafaha inta badan marka waxyaabaha keeni karo iyaga gruubkaasi waxay u badan yihiin waxyaabo lagu dhasho waa jiraan waxyaabo waxaa jiro kale keeni karo oo dhuuxa lafaha joojin karo shaqadiisi inuu soo saaro unugyadaasi gudguduudan waxaa kaloo jiro dhacaano marmar xalaqaadka u dambeeyay aan kasoo hadalnay xalaqa kamid ah oo aan dhahnay kelida laga soo saaraa oo loo yaqaano erythrobiotin oo muhiim u ah soo saaridda samaynta unugyadaas gudguduudan gruubka labaad waxaan leenahay oo dhiig-yarida lala xiriiriyo waa in unugyadii ay burburaan in badan markii lasoo saaro kadib oo dhiigga ay ku jiraan in xubnaha qaar jirkeena lagu burburiyo oo laga takhaluso markii la marayo kale beeryaraha oo kale ama beerka oo kale dad ayaa u nugul marka dhibaatooyinkaas inay wajahaan waxaa ka mid ah dadka malaariyada qabo waxaa ka mid ah dadka daawooyinka qaar xasaasiyad ku qabo waxaa ka mid ah dad cudurrada qaar ku dhashay oo unugyadii ay u sameysan yihiin nidaam ama qaab darro meeshii ay ka ahaan lahaayeen shakligii Ilaahay ugu talagalay shakli kale oo bisha u eg inay yeeshaan oo markaas aynan mari karin meelaha lagu kontroolo unugyadani fiyuubidooda oo uu ka mid yahay beeryaraha iyo beerka marka gruubkaasi waa gruubka labaad aan leenahay waa in maxay aheeto uu keeno dhiig yari in ay timaado gruubka saddexaad waxaan dhihi karnaa in ay baxaan oo unugyadii ay jirka ka baxaan
oo dhig qofkii macn dadka mesela dhig baxo kale dhig baxa degdeg ah ma u badno laakiin dhig baxa oo tartiib tartiibka ah oo soo jireenka ah sida dadka gaaska qabo oo book ay ku abuurantay calooshooda ama dadka baabsiirka qabo ama haweenka qaar oo caadada xageeda dhibaato ka qabo dhig yari waxa uu keeno dhig baxa oo tartiib tartiibka ah ayaa uu keeno marka gruubka saddexaad waa gruubka ugu badan oo dhig yarida keena waayo oo dadka ay u badan yihiin waxaan marka aan leenahay waa maxay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto inuu qofkan qabo anemia ama dhiig yari calaamadaha ugu caansan waxay noqonaysaa tabardarro iyo daal fara badan asoonan awoodi karin shaqooyinkii uu qaban jiray inuu qabto waxaa ka mid a calaamadaha wadna garaac badan waxaa ka mid a madax xanuun waxaa ka mid ah marmar inuu indhaha ay madoobaadaan markuu istaago haddaba haddii qofka uu dhiig kar sorry waxaan ula jeedaa dhiig yari uu qabo ramadaankana lasoo gaaro waxaa haboon maadaama cudurka uu isku ogyahay inuu dhakhtarkiisi kala tashto oo khaaska ahaa si talo wanaagsan looga siiyo inuu soomi karo in kale haddii dhakhtarka uu u fasaxo inuu soomo waxaan kula talinaynaa in uu marka ugu horeyso uu ka warhaayo inta ay marayso h b giisa ama brotiinka aan sheegayna hemoglobiinta loo yaqaanay oo la cabiro si waxaa jiro haddii dhiig karka uu khafiif yahay mar labaad waan ka cudur daaranayaa ereyga dhiig karka waxaan ula jeednaa dhiig yarida dhiig yarida waxaa loo qeybin karaa nooc iska fudud oo khafiif iyo nooc daran iyadoo la fiirinayo h b-ga inta uu yahay marka haddii h b-ga oo kale uu yahay tusaale ahaan toddoba uu ka yaraado waa dhiig karka daran waayo oo u baahan dhiig in lagu shubi karo arrintaas marka waxay keeni kartaa in qofkii soonka uusan soomi karin awoodin inuu soomo sidaas darteed marka h b-ga in la cabiro waa muhiim dhakhtarkiisina qofka uu la tashto marka ugu horeyso haddii marka qofka uu niyeysto inuu soomo waxaan kula talinaynaa dhakhtarkiina uu ogolaado caafimaadkiisana uu saamixi karo inuu ku dadaalo inuu qaato daawooyinkii loogu talagalay dhiig yarida oo dhakhtarka u qoray ee kiniiniyaasha ah inta badan sidii loogu talagalay inuu u qaato oo xilliga uu afuran yahay oo habeenka uu isticmaalo sidoo kale cunooyin nafaqo leh oo dhiigga soo celiyo sida beerka oo kale sida khudaarta oo kale sida cabitaanada oo ay ku badan yihiin vitamin c-ga sida liinta macaan iyo oranjada iyo liin bambeelmado kale inuu isticmaalo waa muhim waxaa kaloo muhim biyo badan inuu qaato sidoo kale waa muhim khudaar badan inuu qaato waa muhim haddii uu isku arko calaamadaha qaarna waa inuu dhakhtarkiisi degdeg ula xiriiro si caafimaadkiisi halis uusan u galin waxaa ka mid a qofka dhiig yarida qabo haddii uu isku arko madax xanuun zaa-id ah kaasoo keeni karo inuu miir daboolmo ama miirkii uu waayo miirkiisi uu suuxo waxaa kaloo aan calaamad kaloo muhiima jirto oo ah haddii uu isku arko in uu naqaskii aada ugu xirmo uusan seexan karin islamarkaana barar uu jirkiisa ku arko taas oo ka dhignaan karto in anemiyadii ama dhiig yaridii ay wadnaha saameysay wadnaha ayay saameyn kartaa wadnihii inuu daalo oo markaas shaqadiisa si fiican u gudan waaya laga yaabaa marka arrintaasna waa inuu ku baraarugo qofka barar iyo madax xanuun daran oo keeni kara inuu miirka waayo inuu sidoo kale ku baraarugo naqaskii oo ku xirmo iyo inuu suuxo iyo barar badan oo ku imaada jirkiisa waa muhim inuu meel caafimaad ama dhakhtar la xiriiro si barnaamijkaasi wixii baaritaan oo ziyaada loo sameeyo oo meesha looga saaro inay halis jirto barnaamijkii caafimaadka iyo soonka oo maanta aan kaga hadalnay dhiig yarida iyo caafimaadka soonka gudihiisa intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa amaano allah wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh